taliyihii ciidanka ah madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaa ku geeriyooday iska horimaada ka dhacay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo dalka taliyahana ay si adag uga hadleen wasiirro kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedkaasi Puntland. Yuusuf Cabdishareex ayaa inoo soo koobiyay. allahu naxariistee gaashaan la sare cismaan cumar maxamed oo loo garan oka cismaan itoobiyaan ayaa ku geeriyooday iska horimaad saaka ka dhacay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. taliyaha ayaana ku dhintay dagaal magaalada Galkacyo gudaheeda ku dhex maray ciidamada ammaanka iyo maleeshiya haystay xerada kabista ee kamid ah xarumihii dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse dowladdii madaxweyne Cabdiweli Gaas ay ka gaday ganacsato gaara. dowladda ayaa sheegtay inay Galkacyo kula dagaalamayso rag ka ganacsada maandooriya khamriga, balse warar kale ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleed ka caraysan gadadii xerada kabista iyo ciidamada Puntland. mas-uuliyiinta Puntland ee ku sugan Galkacyo ayaana si adag uga hadlay howlgalkii saaka ka dhacay Galkacyo ay ku geeriyooday taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland iyo askari kale. wasiirka amniga Cabdisamad Gallan, wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal, taliyaha ciidanka booliiska Jeneraal Cabdiyare iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Sanyare ayaa dhammaantood si adag uga hadlay arrintan, waxayna sheegeen inay ka go'an tahay soo afjarida wax kasta oo liddu ku ah amniga gobolka oo uu maandooriyuhu ugu horreeyo, waxayna shacabka gobolka iyo odayaasha dhaqanka uga mahadceliyeen sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan laamaha amniga. cismaan iyo axmed qabiil ma dilin, howlgalkooduna howlgal ay qabiil u socdeen ma ahayn. waxay ka shaqeynayaan wax ilaahay raalli ka yahay, ummaduna raalli ka tahay. waa nahyi canul munkar bay ka shaqeynayeen, waa amru bilmacruuf khamray zuulinayeen. xalay howlgal bay galeen, ciidamadu waa qabqabteen khamradii, dadkeedu waa qabteen. saakay maxkamadii milatariga aanu amaray waa la saaray, shan baa xukuman, laba waa dhaawac. intaan weerarka qaaday oo guryaha dhexdooda kasoo tuuray, qoryaha kasoo riday, hal saal baa nimankan laysay, kuwa dhaawacana dhaawacday oo guri korkii laga soo tuuray. waxaanu rabnaa inaan liiskooda haddaan helo aan iyagana maxkamad iyagoo maqan saaro. runtii waxaan isleeyahay waajibkii diiniga ahaa iyo kii dawliga ahaa waa guteen, sida la sheegay. dadkii iga horreeyay waxay ahaayeen shahiidiin, sababtu waxay tahay sifo sharciga oo ilaahay jideeyay bay ku dhinteen. in maaragtay munkarka qofka reebaya inuu ku dhinto waxyaalaha shahiidnimada lagu qaatay ka mid tahay. waxaan idiin sheegaynaa dagaalka halkan ka dhacay iyo kan la rabo weli in iyagii lagu raadiyo oo lagu soo qabto ama lagu laayo waa dagaal xaq ah. wuxuuna tarayo wiil alkoliistaa oo khamri cabaya, marna qofka masaajidka ku dilaya wuxuuna tarayaa ma jiro. dowladda Puntland ilaa ay sugto amniga magaalada Galkacyo, ilaa la waayo qof khamri gadaya, ilaa la waayo qof dad dilaya, ilaa la waayo, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa amniga magaalada tan. wax alla waxay haysana waa gelinaysaa. dhammaan intii gashay dagaalka ama garab istaagtay ama qayb ka ahay, dhammaan waa noo diiwaan gashan yihiin. inta dhimanna oo ku raad joogna, waxaanuna rajaynaynaa ilaahay idankii intaanu magaalada Galkacyo joogno inaanu dhammaan soo qabanno, wixii aanu nolol ku qabannana waxaanu hurgeyn doonaa maxkamadda ciidamada. khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay iska horimaad saaka ka dhacay magaalada Galkacyo, gaar ahaana dhinaca waqooyiga ee Puntland, kaas oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo maleeshiyaad ka caraysnaa dowladda. Yuusuf Cabdishareex, wararka RTN.